daawad yar ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar oo gombeelo ku fura oo daawo warkii ugu dambeeyay mahadsanid. Dagaal culus oo ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab u dhexeeya oo ka dhacay gobolka Bari isla markaasina jilbaha la isku dhigtay ayaa la sheegay in shabaab badan halkaasi lagu xasuuqay, halka askar ka tirsan ciidamada Puntland lagu dilay. Haddaba wararkii ugu dambeysa ayaa halkaas naga soo gaaraya shabaab oo markani weerar ku ah Puntland. Wararka laga helayo deegaanada af urur ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo dagaalyahanka ka tirsan ururka Al-Shabaab isla markaasina buuraleyda qaarkood ay degan yihiin. Dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo ururka Al-Shabaab weeraray ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay deegaanka af urur, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow halkaasi la sheegay lagu kala xoog batay. Inkastoo ururka Al-Shabaab ay weeraro culus ay kusoo qaadeen saldhigyada ee halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada Puntland isla markaasina jibbaha dhulka loo dhigay dibna loo celiyay Al-Shabaabkii. Dagaalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah ay ku soo qaadeen saldhig ciidamada Puntland halkaasi oo laga maqliyay rasaas xooggan oo ka dhacday halkaasi isla markaasina labada dhinac ay isku adeegsanayeen rasaasta aad u culus halkaasi laga maqliyay deegaanada u dhow, hase yeeshee khasaare xooggan ayaa halkaasi ka dhashay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi dhexmaray ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen laba ka mid ah ciidamada Puntland, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyay taliyahooda. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa xaqiijiyay in dagaalka uu ka socday oo ku socday ku dhowaad saacad, isla markaasina ay dib u wiiqeen kooxihii soo weeraray ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee dagaalka ku soo qaaday saldhig, hase yeeshee ay dib u gurteen isla markaasina ay horey u sii jabeen ayaa laga yiri. Kornel Maxamuud Maxamed Arsade ayaa sheegay in laba askari ka dhimatay, saddex kalena ay ka dhaawacmeen, halka uu sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen ilaa iyo shan ka tirsan dableydii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaabkii ahaa, hase yeeshee halkaasi laga yaabay inuu wuxuu leeyahay ay khasaare kala gaartay, hase yeeshee iminka ayaa meeshii ka saarnay oo dib ayay u gurteen oo waa aan kaga adkaanay. Deegaanka af urur ee gobolka Bari ayaa Al-Shabaab dhowr jeer soo weerareen iyaga oo la wareegay isla markaasina gacan ku haynta muddo hayay ayaa warbixinta lagu yiri, hase yeeshee iminka weerarkii ay soo qaadeen uma suurta gelin in ay halkaasi gacanta ku dhigaan. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka uu dagaalka ka dhacay ayaa la sheegayaa in xaaladdu ay tahay mid deggan, isla markaana ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland oo horeyba ugu sugnaay, isla markaasina difaac culus ka jiraan, lagana yaabo in ururka Al-Shabaab laga yaabo inay mar kale soo rogaal celiyaan. Hase yeeshee ciidamada maamulka Puntland ayaa isku diyaarinaya in ay Shabaab ku soo weerari doono ay halkaasi difaac u galaan. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ee Axmed Madow oo hogaaminaya oo aan aqoonsanayn dowladda federaalka Soomaaliya oo dacwad ka dhan ah Itoobiya u gudbiyey qaramada midoobay, gaar ahaan wakiilka Soomaaliya u fadhiya Muqdisho. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaramada midoobay waxa ay u gudbiyeen qoraal ashtako ah oo ka dhan ah faragelinta ay sheegeen in ay ciidamada ka tirsan kuwa Itoobiya oo aan ka midka ahayn AMISOM ay ka wadaan gobolka Gedo, isla markaasina ay dacwo ka yihiin. Qoraalka oo loo soo diray wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaan, kuna saxiixan yahay wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac, ayaa lagu sheegay in Itoobiya xadgudub ay ka sameysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo isla markaasina aan laga aqbalaynin. Waxaa warqadda lagu soo sheegay in ciidamada Itoobiya qafaasheen guddoomiyeyaasha saddex ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo sida lagu sheegay. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay doonaysay in ay gobolka Gedo in uu ku dhawaaqo in uu ka go'o maamulka Jubbaland, taasina ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa warbixinta lagu yiri. Jubbaland waxa ay sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay isku dayayso in dhammaan taliska ciidamada ammaanka ee Jubbaland ee gobolka Gedo ay ku wareejiso dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland ayaa ka digtay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii uu hirgalo qorshaha ay waddo Itoobiya, isla markaasina halkaasi ay ka dhici doonto dagaal lagu xoogmay, ayaa warbixinta lagu yiri. Hase yeeshee ilaa iminka waxaan soo hadlin ninka u qaabilsan qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaam, hase yeeshee lama ogo inuu aqbali doono iyo inuusan aqbali doonin. Haddaba waraaqadan ayaa gacanta u gashay qaramada midoobay kadibna ay heshay warbaahinta gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa cirka isku shareertay, isla markaasina cunuqabateen ayaa la leeyahay meel kasta ay ka saaran tahay.
hase yeeshee lama ogo waxa uu ka samayn doono wakiilka qaramada midoobay inuu aqbali doono, maadaama hore u sheegay inaysan aqbalaynin ama ay aqoonsanayn Axmed Madobe iyo doorashadii halkaas ka dhacday, isla markaasina ay ku baaqeen beesha caalamka in dib loo dhigo ama dib loo sameeyo doorasho cusub oo xor iyo xalaal ah, sida ay hadal ku dhigeen. Halkaan naga daawanaysa waa Calan Sida Media, fadlan subscribe saarko meel kufur oo daa wararkii ugu dambeeyay. Kale haddii aynu eegno Fahad Yaasiin, maya ninka lagu magacaabo Mahad Salaad Farmaajo ha hor yimaado shacabka ummadda Soomaaliyeedna ha u qeexo wixii ay ku heshiiyeen asiga iyo Uhuru Kenyatta. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya, asigoona sheegay madaxweynaha inuusan baal hoostiis ku gabano ummadda Soomaaliyeed hor yimaado. Mahad Salaad oo ah xildhibaan mucaarada isla markaasna inta badan naqdiya dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo cid ka akhrisanayso in uu dhuunto ma jirto ee inta uu ummadda hor yimaado ha u sheego waxa uu Kenya kula heshiiyey, isla markaasina uusan daboolin oo haddii uu wax isku hubo oo bannaanka keeno, isla markaasina shacabka Soomaaliyeed uu ka qanciyo. War saxaafadeed shalay ka soo baxay madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne Soomaaliya iyo Kenya, Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ku heshiiyeen in arrinta dacwadda badda ee taalla maxkamadda cadaaladda adduunka lagu xaliyo hab labada dhinac wada ogol yihiin, taasoo micnaheedu yahay in dacwadda badda lasoo celiyo isla markaasina wadahadal laga galo ama xal laga gaaro. Mahad Salaad oo yiri haddaba hadalkaasi wuxuu u dhigmayaa dacwadda badda taallo ama dacwadda maxkamadda taallo in Farmaajo uu soo celiyo, deetana Kenya ay wada fadhiistaan isla markaasina xal laga gaaro. Taasina hadduu uu sameeyo waa markii u dhamaan lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ee malaayiinta malaayiinta ahna ay ka rajo dhigi lahayd dowlad kasta oo timaado. Haddaba waan ognahay mowqifka rasmiga ah ee dowladda Kenya, waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Farmaajo inuu ummadda hor yimaado, runtana u sheego waxa dowladda Kenya uu kula heshiiyey. Arrintan waa arrin masiiri ah oo qaranimada Soomaaliya taabanaysa, mana jirto cid ka akhrisanaysa madaxweynaha inta qolkiisa hoosta ka xiro oo aamusnaado iyo dhuumasho uu ummadda ku siro, isla markaasina oo markasta uu doono wuxuu rabo inuu sameeyo. Hase yeeshee ugu yaraan waa inuu xataa yimaadaa baarlamaanka, isla markaasina ka cadeeya arrinta mowqifka badda iyo Kenya wuxuu kula heshiiyey, ayuu leeyahay Mahad Salaad. Haddaba xiisadda badda taagan ayaa labada xalay ilaa iminka waxaa la leeyahay shaki badan ayaa ku jira, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed dhegta ayay kor u taagayaan ilaa inta uu madaxweyne Farmaajo af Soomaali ku sheegayo waxa ay ku heshiiyeen asiga iyo Uhuru Kenyatta, markaasna ummadda Soomaaliyeed ay si toos u qancayaan. Halkaan naga daawanaysa waa Calan Sida Media, fadlan subscribe saar oo mobeelka furo. Dhinaca kale, qodobkeena xiga haddii aynu eegno Donald Trump oo aad ula dhacay muuqaal uu u daaray madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, isla markaasina si weyn ugu farxay. Haddaba muuqaalkaasi muxuu ahaa? Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan wuxuu abuuray xiisad intii uu ku sugnaa dalka Maraykanka kadib markii uu xubnaha aqalka sare ee Trump uu u daaray muuqaal ka dhan ahaa Kurdiyiinta sida warbaahinta dalkaasi ay soo tabisay, isla markaasina xiisad weyn ee halkaasi ka dhalatay. Arbacadii lasoo dhaafay, Mr. Erdogan wuxuu muuqaalkan ka daaray iPad-kiisa xilligii oo ku sugnaa kulanka oo aqalka cad ka dhacay, kaas oo ka qaybgalaya xubno taageero Kurdiyiinta, isla markaasina Kurdiyiinta taageero oo aqalka cad ka wada shaqeeya oo Maraykan ah. Madaxweyne Donald Trump wuxuu aad ula dhacay muuqaalkaas sida goobjoogayaal ay u sheegeen warbaahinta Maraykanka, isla markaasina uu ku ammaanay muuqaalkaasi oo u daaray Erdogan. Bishii lasoo dhaafay, Mr. Trump wuxuu si ballaaran ula kulmay dhaleeceyn la xiriirta ciidamada Maraykanka uu ka soo saaray gobolka xuduudda saaran ee Suuriya, Kurdiyiinta oo hogaaminaya hogaamiyaha dimuqraadiga ah ee Suuriya SDF, kuwaas oo taageero ka heli jiray Maraykanka waxay door muhiim ah ka qaateen dagaalkii ka dhanka ahaa ururka la magacbaxay Khilaafaadka Islaamiga ah ay dadka badan aad u xasuuqi jireen. Xubnihii ka qayb gala kulanka arbacadii waxaa ka mid ahaa Lindsey Graham, Ted Cruz, ninka lagu magacaabo Ridge Scott, John Ernst iyo Jim Rich ayaa la leeyahay. Dhammaan shantaasi waxay si cad ama ahayd u cambaarayeen tallaabada Erdogan oo bishii Oktoobar uu ku weeraray Kurdiyiinta dhanka Suuriya. Arrintan waxay daba socotaa go'aankii Trump ee ciidamada uu uga saaray halkaasi.
turkiga wuxuu dagaal yahanada kurdiyiinta u arka argagixiso, wuxuuna sheegay in uu doonayo inuu goobta ka dhigo goob aag nabadeed oo dib loogu dejiyo qaxootiga Suuriya ee malaayiinta qofood ahe imin ku sigan dalka Turkiga, isla markaasina halkaasi uu ku celiyo maadaama ay tahay dhulkoogii hooye, isla markaasina ay halkaasi ku xasilaan. Mr. Erdogan waxaa la sheegay inuu aaminsanaa in aragtida xubnaha uu ku bedeli karo muuqaal gaaban, balse dhammaan kooxdaasi waxa ay diideen arintaasi. Kadib fiidiyowgii Mr. Graham, wuxuu Erdogan weydiiyey haddii uu doonayo inuu dib uga noqdo kurdiyiinta oo wax laga sameeyo wixii aad samaysay, taas waxay sababtay dood kulul. Qof goobjoogayaal ah oo kulanka ayaa sidaasi u sheegay ee barta wararka ee lagu magacaabo Axios, taas oo ugu horreyntii tabisay warkaani, isla markaasina bannaanka soo dhigtay in muuqaal halkaasi lagu daaray doodna culusna ka dhalatay. Mr. Trump si weyn ugama qayb gelin dooda, iyada oo xubnaha kale ay isu dhiibeen hadalka dooda ee Erdogan ayaa la yiri. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu sheegay Arbacadii inuu taageero weyn u yahay Erdogan, sidoo kale wuxuu horey u sheegay in gurdiyiinta aysan ahayn malaa'ig ayaa lagu yiri. Madaxweyne Trump ayaa casumay xubnaha aqalka sare ee ka tirsan si ay Erdogan ula sheekaystaan, ayna uga dhaadhiciyaan inuu joojiyo hubka uu ka iibso Ruushka. Dad ka tirsan maamulka ayaa sidaas u sheegay warbaahinta. Turkiga waxaa loogu hanjabay cunaqabateyn haddii uu sii wado hanaanka difaaca hubka ee Ruushka uu ka soo qaadanayo ayaa lagu yiri. Hase yeeshee, marmarsiyaha ugu weyn ee dowladda Mareykanka ayaa ah in ay Erdogan si nadiifa ula heshiiyaan maadaama uu balaayiin dollar uu ku bixinayo hub soo iibashada. Kadib kulankaasi, Mr. Cruz wuxuu soo saaray warbixin uu ku sheegaya in mar kasta oo Turkiga uu arki jiray xulafo aad u dhibaa oo u dhiban, balse hadda uu yahay xulafo wuxuuna nabad wuxuuna doonaaba ha ahaade ayaa lagu yiri. Iyadoo muhiim ay tahay in aan xulafo la ahaado Turkiga si loo sii joogteeyo danaha amni ee Mareykanka, haddana lama aqbali karo duulaanka Turkiga ee ka dhanka ah xulafadeena kurdiyiinta taariikh dheer u leh in ay Mareykanka ka taageeraan la dagaalanka cadowgooda, ayuu yiri. Mr. Graham si adag ayuu u diiday hadalkii Turkiga ee ahaa in dhibaato weyn ay gaarsiiyeen ISIS, sida uu sheegay warbixinta lagu sheegay websaytka, isagoo magac kale u adeegsaday ururka ISIS, ayaa la yiri. Waxaa doonayaa in Turkiga uu ogaado in 10,000 oo SDF ah gurdiyiin ah ee u badan ay ku dhinteen ku dhawaad ay ku dhaawac ku kumanaan ay ku dhaawacmeen, intaas ka badana ay ku barakaceen dad shacab ah. Halkaas la sheegay in ugu dambeyntii dagaalka ISIS ee Mareykanka ma ilaawi doono mana dayici doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan subscribe saar oo gabeelka furo daawo wararka ugu dambeeyey.